بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته موضوعنا وحاوكو سابسين هي طوانكي شهر ذي الحجة وهرهيي فضلق بدنا أي أنكو جرنا إلهي با سبحانه وتعالى مهاد اسكاله rabbiga adoomadiisa u sameeyay oo qaad cibaadooyinkooga ay aad u fadli badan tahay oo loo sheegay oo dadaal la yidhi oo qaadaasi oo nashaadka qofku oo mar walba oo sii xoogaysanayo si uu ilaahay ugu dhawaado subxaana wa tacaala ilaahay waxa uu ka fadlilay azmaanta oo qaada ayuu barbarka kale uu ka fadlilay shuhuurta ayaa bilaha dhexdooda la kala fadlilay afarta ashhurul xurumka loo yaqaano ayaa ugu fadli badan ilaahay waa kale subxaanahu wa tacaala minha arbacatun xurum 12 bilood markii la sheegay baa la yidhi afar xurmale ayaa ka mid ah waxaa ka mid ah oo qaada fadliga badan ee fadligeega la inoo sheegay 12 aan ku jirno ee shahru dhulxija oo ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala والفجر وليال عشر والشفع والوتر الى سبحانه وتعالى وحو كدغاي حبيندن لياب كله حبيند عبادوينكو اي قالي ايهين لغا ربو ددكه لو ايمانكي ان عبادايستان ان اي كفر قبصدان ان اي بشاسي تومنكا اوغو هوريه يدو الله مر ولبا ان لو عبادايسا اي تاهي حدنا وا تومن فدلغوغا او لياب او ليهي مزيه غاره اي مكانه عظيمه اي عند الله كليهين تومنكاني إلهي وبركيه سبحانه وتعالى حسناتك وغفر بديي درجاتك وغسر وقاضي طاعات فربضا ومتنوع سي إلهي اللولي ماذا سبحانه وتعالى طاعاتك سناء النغضان كو قفك حسوسين إياه قيامها إن لغربوا عمل صالحة يا قلب سليمة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم إلهي سغا كل عارتي سبحانه وتعالى مركو إلهي الشي كل عارتنا dadka ayaa ku soo jeedinaya si ay u fahmaan wal asri waqtigii baa la xasuusinaya wal fajri wal layalin ashr intu ilaahay fajriga ku dhaartay oo waagi dilaaciisa ayaa hadana 12 dambe la sheegay 12 dambe fadligooga ayaa la inagu hanuuninaya oo la ino sheegay ayaa masjidada ilaahay agtiisa subhaanahu wa ta'aala ay ku leeyihiin qof waa inuu marka wax loo sheego ee la yiraa waqtiga taaciso cibaadeeyso waa inuu ka faa'iideystaa waxa lagu fasiray oo rasuulka kaleeyhi salaatu wa salaam uu ku fasiray al ashru ashru dhul hijja wal watru yawm arafa wa shaf'u yawm nahr saasi kale yihiin 12kii ayaa la sheegay watrigu waa yawm arafa shaf'uguna waa yawm nahr waayo wa watru waa tira dhimana waa 9 ayaa arafa ay galeysa maalinta 9aad ciiduna waxay galeysa maalinta 10aad aan ayaam macluumaadab ilaahay ku magacaabo subhaanahu wa ta'aala ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقه من بهيمة الأنعام سايح حسان اسم إله سبحانه وتعالى مال ما ليقان مال ما ليقان وأيام العشر وطبنك أقوه الرئياء سدع علماء بدنك أقوه فسريان رسولكنا وحوله عليه الصلاة والسلام حديثك أو صوصار البخاري ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام وطبنك قالوا يا رسول الله وللجهاد في سبيل الله قال وللجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء وهو رسول الله عليه الصلاة والسلام مال مجران عمل صالح لسميه وإلها أكجع عليها مال مهن وطبنك أن مرينه وحا رسولك لو يديني عليه الصلاة والسلام وللجهاد في سبيل الله رسولك إلى حتى جهاد كنا كما فضل بدنا مياه قف نفتيسي إلهي أهبيي إلهي درتي وبحيي إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة وحو رسولك عليه الصلاة والسلام وللجهاد في سبيل الله حتى جهادك في سبيل الله إقاها أيانك فضل بدنين إلا نن بحي نفتيسي مالكي سيب الله بحي oonu nafiya maal midna baa uu ka soo noqon e bartii uu ku halaagsamay maalkiisii isagiiba ka mooyaani wax la inaga rabaa maalmahan in aan daacad kale duwan la nimaad salaadii siyaamkii ducadii sadaqadii qiraa'atul quraankii dhikrigii ilaahay birrul waalideenkii al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar qurbaad oo dhan waxyaabaha ilaahay loogu dhawaado oo dhan inuu qofku wax kale yimaad ayaa laga marmaan ah in qiyaamul layl la sameeyo siyaam inta laga kara in la sameeyo yoom carafa iyadu waa maalinta dee ugu weynba 12ka haday carafa maalinka mooyaan maalmaha kale oo dhanba hadii laga amuslaha maalinkaas aba ku filan fadli ahaan oo loogu dambi dhaafay qofka 2 sano
ayaa loogu dambi dhaafayaa. Waxaa ka mid ah adducaa in ducada la badiyo, waxaa ka mid ah sadaqada in la badiyo, waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay oo la aqriyo, waxaa ka mid ah waalidka oo loo samafalo, waxaa ka mid ah muslimiinta oo loo naseexeeyo, wanaagga oo laysamro, xumaanta oo layska reebo, khayr oo dhan ayaa soo wada hoosgelaya. Waa ka xadiis ibnu Cabbaas warinayo, waxa uu leeyahay rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa min camalin asga cinda allaahi caza wajal walaa acdama ajran min khayrin yacmaluhu fii cashri ladxa qiila wala ljihaadu fii sabiili illaah qaala wala ljihaadu fii sabiili illaahi caza wajalla ilaa rajulin kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Xadiiskaana daarami ayaa warinaya. Camal saalixa ma jiro oo Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala ugu wanaagsan xagga ajriga oo qofku samaynayo camal uu maalmaha sameeyo ayaa ugu wanaagsan. Sidoo kale ayaa jihaadkana la weydiiyo, jihaadkana sidoo kale uu rasuulku u jawaabay calayhi salaatu wasalaam, xataa jihaadkiibuu ka fadli badan yahay jihaadkaasi naftiisii ku bixiyey, laakiin waxaanu ka fadli badanay ku naftiisa iyo maalkiisa baa israaceen. Kolka tobankan waxaa laga maarmaan ah walaalayaal, saalay inoo sheegay inaan cibaadaysanno. Afdalu ayaami dunya weeye, maalmaha adduunyada waxaa ugu fadli badan maalmahan ina maraya ee qaaliga ah ayaa ugu fadli badan. Kolka fadligoogu waa in lala yimaado acmaal oo ayna si dhib yar ayna qofka ayna ku dhaafin. Kol haddii loo sheegay oo sawaabka ku jira iyo ajriga ku jira ka ugu qaalisan Ilaah agtiisa uu yahay, waa inuu qofku uu ka faa'iidaysta. Waxaa hogaaminaysana maalmahan yowmu carafa oo maalinta qaaliga ah oo qofka laga rabo inuu maalinta iyada uu la yimaado qofka kayru xaajiga ah inuu soomo siyaam uu la yimaado siyaamkaasoo qaali ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo cibaadaad saalixa, acmaal khaalisa liwajhi lkariimi subxaanahu wa tacaala, dembigeenna iyo ka waalidkeenna u dhaafo. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.